waa tallaabo uu si weyn u soo dhaweynayo qoraagaya akhristaha Soomaaliyeed madasha bandhigga carwada buugaagta Muqdisho afar sano jirsatay sanadba sanadka uu ka dambeeyo waxa ay hamigelisaa qoraayaal aan afar sano ka hor ahayn qoraa iyo maskax fara badan oo ku kobcay akhris. Maanta sanadkii afaraad oo la joogo, in badan baan filaynin sanadka koowaad inaan la dhaafi doonin. Waa sabab dhaafa. Kii labaad baa loo dhaafay, kii saddexaad baa loo dhaafay, kii afaraad caawan joognaa. Waxaana laga yaabaa Ilaahay maalin un kan konton iyo labaad innaga ubadkeenno intaan la egnahay innaga la eg inay soo wada fadhiistaan koowaad. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daafuray bandhigga carwada ayaa dhiirigeliyay qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaynu maanta maraynaa heer aynu aqoonteen iyo dugsiyadeennaba ku soo dabaalno ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo abbi iyo af wadaa jira aluf la kordhaday aluf la hosdhaday aluf la gooday aluf la kordhaday aluf la gurreen aluf la hosdhaday yaa la gurreen aluf la gooday waw la gurreen haygar haalle ahaado abwaasiriid saalax axmed mu'allif kii heestaa oo inala jooga Muqdisho oo bidaameysa tallaabo waddada horumarka iyo ilbaxnimada ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan ahamiyad siinayaan dhinaca ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dhanka aqoonta. Qoraayaasha Soomaaliyeed oo aan u kala harin oo runtii kasoo qaybgalkoodana ay farxad la gelinayso, isla markaana rajo gelinayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu soo dhabar adeegay duruufo adag oo dalka Soomaali waxay dhaxalreeb u noqdeen taariikhdeennu lahayn. Maantana waxaa muhiim ah in qalinkooda ay ku taageeraan horumarka dalka. Bulshada Soomaaliyeed oo ah afmaal ayaa iminka waxay u muuqdaan bulsho qalinmaal ah. Markaad eegto halkan cadadka buugaagta lagu soo bandhigay, iyadoona dadku ay danaynayaan habka qoraalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka go'an dhiirigelinta afka Soomaaliga iyo dadka ehel ku ah qoraalka. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda ay nagu hoggaaminayay waxa weeye xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ku shaqeynaysa waxa weeye markii tirada aan la wareegnay waxaanu ka bilownay kow dikreetadii ugu horreysay golaha wasiirada ka soo baxday waxay ahayd in af Soomaaliga iyo qoraalka Soomaaligu uu yahay ka rasmiga ah ee lagu dhaqmo lana nooleeyo lana soo nooleeyo. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa tilmaamay in qalinleyda xalaasha ah iyo hindisaha ummadda Soomaaliyeed ay tahay midda ay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaynu maanta maraynaa heer aynu dhahno qalinka aanu maalno. Dowladdan waxaa saldhig u ah in qalinku shaqeeyo, qalinka xalaashi i shaqeeyo, in lala dagaalamo musuqmaasuqa, in la soo celiyo hiddasamidii dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed, qiyamkii qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba adduunka ay ku lahayd. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow ayaa carwada buugaagta ka iibsaday buugaagta lagu soo bandhigay carwada maalinta koowaad. Bandhigga carwadan ayaa sanadkan waxa ay uga duwaneed sanadihii hore waxa ay tahay akhris iyo qoraal, taas oo lixdan habla ah oo agoon ah loogu akhriyay buugaagta garaadkoodu ay ku beegan tahay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.